shirkan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan xafiisyada ugu sarreeya ee dalka, wasiirada difaaca, arrimaha dibadda, amniga qaranka, taliyaasha ciidamada booliska iyo militariga ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana diirada lagu saarayaa hawlgelinta guddiga hoggaaminaya qorshaha Soomaaliya ay kula wareegayso mas'uuliyadda amniga dalka. Shirkan sidoo kale waxaa goobjoog ah xubno ka kala socda dowlad goboleedyada dalka, kaas oo muddo laba maalin ah ka soconaya magaalada Muqdisho, isla markaana looga hadlayo sidii Soomaaliya ay si buuxda saaxiibada dhanka amniga ugala wareegi lahayd mas'uuliyadda amniga dalkeeda. Iyadoo shirkani inta uu socdo, dhinacyadu ay qiimeyn ku sameynayaan waayo aragnimadii laga dhaxlay guudihii horey loo gaaray ee dhinaca qorshaha mas'uuliyadda amniga ee dalka iyo sidii looga dhabayn lahaa xaaladda kala guurka ee mas'uuliyadda amniga ay ugula wareegayso dowladda federaalka, ciidamada AMISOM iyo saaxiibada kale ee gacan siiya, iyadoo la dejinayo qorshe midaysan oo si dhaqsi ah dhabaha ugu xaaraya dhammaystirka geedi socodka marxaladda kala guurka ee la wareegida mas'uuliyadda amniga dalka. Dhammaan mas'uuliyiinta ka qayb galay shirkan waxa ay muujiyeen niyasami weyn iyo kalsooni ay ku qabaan in Soomaaliya ay si rasmi ah ula wareegto mas'uuliyadda amniga dalkeeda, iyadoo diiradda la saarayo sidii si wadajir ah ay dhinacyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay u dejin lahaayeen qorshe midaysan oo horseedaya in si buuxda ay Soomaaliya ula wareegto mas'uuliyadda amniga dalkeeda, maadaama muddo ku dhow 15 sano ay mas'uuliyadda amniga inta badan gacanta ku hayeen ciidamada AMISOM iyo saaxiibada kale ee gacan siinaya. Marka ballanqaadkeenii ahaa inaan fulinta la wareegida amniga Soomaaliya iyo diirranaanteena ah inaan waddankeena annaga dib ula wareegno waxa weeyaan meeshan ka hagi lahayn weyn. Waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay leedahay in wasiirada, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga gudaha, taliyaha xoogga, taliyaha booliiska iyo idinkoo dhan oo ka socda hay-adaha dalka ugu muhiimsan inaan halkan isugu nimaano. Waxay ku tusaysaa not only rabitaan laakiin inaan rabno inaan waxan ka dhabayno. Sidaa ogtihiin cadowga waddankan uu leeyahay waa hal cadow, waa nimankaas la dhaho Al-Shabaab ama qolyaha xagjirka. Cadow kale oo Soomaalidu leedahay ma jiraan. Cadowgaas marka 10 sano ka hor siduu ahaa maaha maanta. Waxay wax ka bedeleen habkay u dagaalamayeen iyo hababkii ay farsamooyinka isticmaalayeen. Waxaad la socotaan dalkeena in ciidamo ajnabi ay joogeen muddo ka badan 14 sano. 14 sano gudahooda dowlooyina isba bedelay. Waxaan samaysanay ciidamo qaran oo iskugu jira militariga, booliiska, nabasugadii usluub. Waxaan leenahay ciidamo aada u firfircoon oo la tababaray oo aan ku faani karno. Marka waxaan leeyahay siyaraysinina aqoon badan ay idinku jirta. Waxaaway khubaro badan baad kaashin doontaan caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedba idinku warsuga. Labadan maalin waxaa la rabaa inay dib u eegis ku sameeyaan qorshayaalkii Soomaaliya hore u sameeyay STB1-ki, midki review lagu sameeyay concept of operation-adii fara badan oo aad diyaariseen, iyo qorsha oo guud oo caalamkan u diri karno. Aan leenahay Soomaaliya option-kana qaadatay, hana nagu taagano yaan idinka sugayna. Amniga dalkana waxaa sugi kara hay-adaha guud ahaan amniga u xil saaran, ama heer federaal ha ahaadaano ama heer state ha ahaadaane, in ay ka midaysan yihiin, hal aragti ka leeyihiin, hal istaraatiijiya ka leeyihiin, hal meelna ay wada socdaan. Waxaan isleeyahay marka kulankan maantay oo dib loogu eegayo qorshihii STB-ga wuxuu sal u noqon doonaa midaynta iyo jihaynta dhammaan awoodaha aan haysano. Taa haddii ay dhacdana waxaan shaki ku jirin
دولة فدرال كا يستديو دي أي سوى الجرعة قيم قاتان هل إن على لوجه هيو إن كل بجاري دولة فدرال كا يمدوا أفريقيا أي هري وح كلن أيو جيشين سيد اللوجر دبين لها قرشها كلا جوركا هي سيد دولة فدرال كا أيو لو رجل هيد مسؤولية أمن يضلكا كدي مركي وزير كا وزارة الدفاع حكومة الصومال هي سنة حسن حسين حاجي هو كقب قال يشير جاره أو يشان حبناه قلها النبض هي أمن يمدوا أفريقيا أولين دعا دسيب مقدشة هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او درتانا او كو بلاش هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان